حكمت دجمد الله سبحانه وتعالى حكونا كل دوان كريدي إذا سنيال لجوسو إذا يي من دوريا خمرجا كاس ويساق وقبتين عيد مدى بولس كجبل كصال خمرجان أو تردي سو جاري سو بقول تضباطني يصدح للوعي وحى جابت كسو جنات ليها قبت بولس كجبل كصال إبراهيم كان معداد حر ليها محكمته وحنا حكم كان محكمته كله وغي قدم ليها محكمته جبل كصال حسن الشيخ محمود هل كل هرتين ليا الله خمر يا محكمته إيه بولس كساق قبتين waxaan aan soo ogtay cidii dambiga gashay maxkamaddu waxa aan ka gaadhay oo ahaa eedaysane sakiriya arab aadan kaasoo maxkamaddu ku hukuntay 3 sano oo xadgay 3 milyan oo ganaha gaaligii shiro seraf aan lambar lahayn dibkeedu buluug yahay oo ku xiran saliga dhexeyl la saarudna waxa lagu hukumay 1 milyan oo ganaha aan sidoo kale waxa maxkamaddu go'aansay in la baabiyo khamrigan waa 3 waa 173 litir oo khamri ah illa babiyo goobta fugaaraha lagu baabiyo sida ay jideysay shariicada Islaamka Qur'aanka Kariimka suurada suuratul maida haaraantinimeenaya khamriga cabidsiisa islaamkaana sidoo kale xeerkeena xeer 2023 sida uu jideeyay halkan waxaan ku mulmulaynaa saacadan haadirka ah boqol iyo labaatan iyo boqol todobaatan iyo saddex dhalo oo khamriga dareejinka ee Ethiopia ay sameeyso khamriga oo ay laga soo qabtay tirada daban saar ay ka soo qabteen ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska waxaan mahad iyo bogaadin u celinaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo guta maalin walbaba waa tirada khamriga taliska ciidanka qaybta booliska gobolka Sool iyo intii ka qayb qaadatay khamriga saaka halka lagu gubayo oo ah waxyaalaha Ilaahay uu noogu riday aafada iyo abaarta waayo maalintiiba intaa iyo in boqolkeed leeg baa tuulooyinkeena iyo magaaladeeda lagu cabaa waxaanu nahay dad islaam ah oo Ilaahay ka baryaya raxmad iyo roob waxa weeye Ilaahay markaynu wixii uu ina xaaraantinibeeyay aynu la dagaalano oo aynu talaabo ka qaadno oo meel uga soo wada jeesana ayuu Ilaahay inoo naxariisanaya oo raxmadiisa inoo subaya Ilaahayna horuu noogu sheegay shacabka gobolka Sool iyo degmooyinkiisa waxaanu ugu baaqaynaa inay iyaga oo islaamnimada iyo dadnimada intaba xeerinaya waxa ayna dhaqanka u lahayn inay meel uga soo wada jeestaan taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa isna dhankiisa ka warbixiyay hawlgalkii ay ku soo qabqabteen khamrigan isagoona baaq u diray bulshada inay kala shaqeeyaan amniga waxaanu hore ugu ballan qaadnay reer Laascaano hadaan nahay booliska ciidanka booliska qaybta gobolka Sool inaan ka dabar gooyno dhibaatada ka haysata muqaadiraadka gaar ahaan khamriga ayaan hore ugu ballan qaadnay ciidanka hawlgalkii ugu dambeeyay waa kan hadda aynu joogno waxaa fuliyay ciidanka saldhiga Yagoori waxaa halkan yaala 173 mid litir oo ay soo qabteen ciidankaas halka waxaa ka horreeyay shan qaybood oo hore oo kulli 3 qaybood xukunkoodu israaco mar la wada gubay in laga waantoobo oo dadkii caadeystayaasha ahaa iyo kuwa unguroonaya inay ka ganacsadaanba ha ku quusteen ku quusto quraanka aan leenahay gabagabadiina waxaa goob fagaaraha lagu burburiyey khamrigaas Mowlid Cali Star TV Laascaano.